السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بركة الشدار خوش قال دينيس وصلوا على شانلكا في الصوم ما انت حلوة ده يا عشر اه ايه قف كمر كودون ايه ان او او سالون تقو سالون يعني ما لها اتماها اي اعلامك كالو صارتو تتكا قاعد نوحي دحان بوكير بوكير اما سالون سو ان محايدها يا مركا ان ان شكدا انت وحوك سابسان تاي سالون كغفربا انو تمكا سو جرتو ويعني تماك سو هاي اقصدوك على مثلا ما سالون وبهت اما يعني بكير قلب سدو قرناء في سوماليكا ومعناها او رو انو وحكسو هاي اقصدو تماها مضحا اما اعلان سو ساري تدو قلب سيدا معام غفك ولها السكولها اللي هيدان ماشي اسكالي مركا حالا ده هاي ايه قول لار مالي وانا مركا ماشي غفك او ما تماك قرنس غفك موقت هبلو حاسم ديس ايه قول لار مالي وانا اكسن ايه قول لار maana wanaagsan la dhahay efendam efendam waxa la dhahay qof markaad magacaysa garanaynin oo hadda kugu horeysa efendam la dhahay badana ala adeegsada mrs maryam mrs yani ee sachimi timaheega kastirmex tiyorum ayaa rabaa inaan jaro kastirmex waa jartaan tiyorum timaheega waxa rabaa in la ii jaro yani pirun soo dhawo waa kala dhigan ta pirun hore soo gal soo dhawo shuraya halka u turun fadhiiso nasil kastirmex tiyorsus qaabke doonaysa in lagu ku jaro nasil qaabke kastirmex tiyorsus ayaa doonaysa in lagu ku jaro marka maxay dhahay qofkii oo macaamilka ahaa kisa olson yani ha gaabnaadan ii gaabi kisa olson lutfan fadlan ii gaabi yani ha ii gaabnaadan intima ii gaabi sidan rabaa marka maxay ku dhahday bashka bishay tiyorsun bashka birshay yani wax kale aad doonaysa miyaa jira bashka bishay tiyorsun wax kale aad doonaysa miyaa jira lagu qabanayo intima waa fahamsan in loo gaabinaayo marka maxaa ku dhahda ebed ha minikur minikur da yabtir maks jirum sidoo kale waxaan rabaa inaan samaysto minikur minikur waxaa la dhahaa cidiyaha yacni cidiyaha lagu hagaajina cidiyaha dadka macnaha cidiyaha lagu hagaajina masala cidiya waxaa lagu saaraa rinji ama cidiya lagu saaraa soo hagaajinta cidiyaha in lagu jaro in lagu dhaqo lagu hoolo waxaas yani cidiyaha dhaqitaankooda iyo hoolitaankooda oo saaluunada cidiyaha qofku waa loo hagaajiya qalab cidiyaha lagu hagaajiya jirso yani cidiyaha hagaajisna waana u baahanaa sidoo kale eved main kurda yabtermaxtum okay marka waa qaabka cidiyaha loo hagaajiyo haddii lagu rinjeynayo haddii lagu dhaqaayo so I hope ina fahanteen marka iigular maalin wanaagsan iigular efendom maalin wanaagsan sochimic stremex tiyor maxaa rabaa inaa timaheyga jaro pirin soo dhawow shuraya oo turun xagga fadhiiso nasilk stremex tiyor sunus qaabkee doonaysa in lagugu jaro kisowlsun lutfan xaggaabnaadan fadlan ii gaabi baska bishay stiyorm sunus wax kale aad doonaysa miyaa jira ebed haa min kurda yabtimax tiyor in cidiyaha la ii hagaajiyana waan doonaya so I hope ina fahanteen ima kumaasantiin daawashadiina casharkan in waa casharada goosgooska a qofkii rabo luuqada inuu micnaha inta fudud uu ka barto ugu talagalay oo bugta aan qaadanin wuxuu ku jiraa playlistiga waxaa ku qoran turkish conversation aa ku qoran kowaag soo bilaabi kartaa ilaa dhamaadka number uma aana samay sababto oo iska sheekooyin caadi marka qofka casharada hore kusoo bilaabi kara marka waa mahadsantihiin casharkana si yani uu kugu fududaado waa inaa qortaa akhrisaa ku celcelisaa then waa xifdin kartaa oo ku haadashaa maadaama dialog yaha wada sheekeysi mahadsantihiin fal haddaan ugu cusubtaa subscribe saar janalka like saar rag wax badana janalka u qabataa oo yani asxaab dad badana gaarsiisa si uga faa'iidaystaan lana shargara asxaabta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu